halkan horta waxaan ka hadlay saaxiibka Imaan Salaad. Marka isku fikirana waa taageersana, haddana waa ciyaarihan u ciyaara goolka Banaadir. Waxaan rajeeyay inaanu noqda inoola ciyaar doono mar dhow, hadduu iga aqbalo. Intaas kadib, caawa runtii farxad ay noo tahay, waana ka xumaa runtii. Waa waqti oo aad iyo aad loo daahay, waxay ahayd in ladin fasaxo guryihiina aadaadiin, laakiin farxadan ku ciidnay guddoonka baarlamaanka anoo runtii ka tirsan baarlamaanka si gaar ah uga mahadcelinaa. arrinta aan uga mahadcelinaana waxaa waaye matalaadii gobolka Banaadir waxay qaadeen tallaabo geesinimo leh. Guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu jeediyey khudbo taariikhi ah runtii oo aad iyo aad u hadlay magaalada culeyska ka jira. dadkan jooga magaalada culeyska ay qabaana uu ka sheekeeyey. taana waxay keentay dad badan oo xildhibaana inuu fikirkoodii bedelo. aad iyo aad u mahadsan tahay khudbad taas la mid ah waxay ugu dambeeyey oo aan dhegeystay runtii waxay aheeday aniga 10kii September 2012 maalin Isniina madaxweynihii hore Shariif Sheekh markii laga raayay badanaa markii madaxweynaha Afrikaan laga raayo waxaa laga yaabaa fikir kale. madaxweynahaas wuxuu jeediyey khudbad taariikhi oo dadka Soomaalida runtii aad iyo aad uga yaabis. mar kastana waxaa loo baahan yahay madaxdii hore in la xusuusto oo dalkan mar walba hadlayno. waxaa laga hadlaa dowladdan waxay qabatay waa run, dowladdan waa dadaashay, wax badan ay qabatay, taariikh ay samaysay, tiyaatarka ay furtay, dhismo fara badan ay dayactirtay. laakiin dalkan meesha iskama imaan, shaqo hore la soo qabtaa jirta. madaxdii oo qaranka mar walba in la xusuusto loo baahan yahay shaqaday soo qabteen. intaa kadib waxay caawa runtii siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada waqooyi ama dhaho Soomaaliland halkan jooga waxay ahayd in runtii hadal la siiyo. waxaan iska dareemi karaa waqtigu yar yahay, baryahan dambena siyaasiyiin badan, dhalinyaro, dad badan oo caan ah waxay ka imaanayeen runtii Hargeysa iyo magaalooyinkaas. mar walba arka arrinta aad iyo aad ku farxaa, waxay dhiirigelinaysaa isku soo dhawaashada dadka Soomaaliyeed. waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala mustaqbalka inaan weekend iyo meesha Nairobi ka aadi jirna inaan ka aado Hargeysa iyo Burcay oo dadka isku furmaan hadii la iraahdo. aad iyo aad ugu dambeyntii aniga aad iyo aad aan faraxsanahay. ma rabo ballanqaadka guddoonka bixilaha inaan dhiibo, laakiin shakigama jiro in matalaadina la helay, maqaamkina la heli doono. waana isgarab taagan, waan ka shaqeyn doonaa insha Allahu tacaala. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.